madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa dalka Jabuuti waxa uu ka furay shirka 17-aad ee Olombikada Afrika. Wariyahayaga Sagal Saciid Faarax ayaa warkani Jabuuti nooga soo dirtay. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu maanta furay shirkii 17-aad ee Olombikada qaaradda Afrika oo lagu qabtay hoteelka Kambiska ee magaalada Jabuuti. Waxaana ka soo qaybgalay shirkaasi dhamaanba madaxda Olombikada ee qaaradda Afrika iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay. Shirkan muhiimadiisa ugu weyn ayaa waxa ay tahay sidii loo dooran lahaa hoggaanka guud ee Olombikada qaaradda Afrika, iyadoona ay u tartamayaan mas-uuliyiin kala duwan. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo furay shirkaasi ayaa waxa uu ku amaanay shaqada ballaaran ee madaxda hadda xilka haysa ay qabteen, isagoona sheegay inuu meel fiican marayo Olombikada qaaradda Afrika loona baahan yahay in laga sii kormariyo. Madaxa Olombikada Jabuuti iyo sidoo kale madaxa Olombikada Soomaaliya ayaa warbaahinta u sharaxay shirkan iyo muhiimadiisa. Runtii gudaan Afrika muhiimad weyn u leeyahay, waayo waxay ku dooranayaan 4 sano soo socota ilaa iyo 2020-ka maamulkii hogaami lahay sportiga Afrika ayay dib u dooranayaan. Kaas ay kulliba ka rajaynayeen inuu u sameeyo wixii horumar ah ee Afrika. Afrikana waayaha dambe ayaa guuli ayay ka keenaysay cayaaraha fagaaraha weyn isugu yimaada oo Olympic Games-ka. Marka waxaan rajaynaynaa mar kale in aan helno maamul wanaagsan oo sidii hore ugu baranay iyo meesha ka sii wada oo hore usii kacay haddii la yiraahdo. Waad mahadsan tahay. Horta tartanku wuxuu dhacayaa bari, waxaan anagu komite olympic tartanku wuxuu ku dhacay qof quraata lama election lama sameynayo, waa post par post kolka qof ha waa la votee presidentka lagu horeeya, presidentguna laba wadan weyaan Cote d'Ivoire iyo Cameroon weyaan. Waxaa jira premier vice president waa Algérie, Tunisie, Sud Afrique, deuxième vice président Sao Tome et Gambie, secrétaire général wa Soudan iyo Zimbabwe, troisième vice président wa Djibouti, Madagascar iyo île Maurice. Kolka anagu waa troisième vice président ki waxaan dooranay. Gabagabada shirkan ayaa lagu dooran doonaa hoggaan cusub, iyadoona ay socoto loolama kala duwan oo u dhexeeya madaxda kala duwan ee u tartamaysa hoggaanka madaxa xafiiska ee Olombikada qaaradda Afrika. Sagal Saciid Faarax, SBC TV, Djibouti.